halwaa nabadda halwaa waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta ku haboontahay inaad tiraa halwaa ciidamada qaranka halwaa Soomaaliland guud ahaan hala beeshan baan leeyahay halkan isugu tim aan kala horeysiiyey qaybta nabadda waxa ogeydeen inaannu laba bilood oo wax dhiman socdaal ugu jeegna sidii Soomaaliland nabad iyo isafgarad wanaagsan loogu soo dabaali lahaa. Waxaanu kala kulannay hawl badan oo qof ama ummad doonaysa inay dadka wuxu hagaagaan ku munaasiba inay dulqaataan. Waanu u dib jirnay, waanu u dayacnay, wax kasta waanu soo marnay. Ugu dambeyntii markii halkan aanu nimi, waxaanu ummadda u sheegnay inaanu ka keegnay ninka sarkaalka ee General Caare iyo ciidankiisa nabadgelyo buuxda oo Soomaaliland iyo ummadda dhami ku degto. Waa muran la, waa shakira. Markii aanu nidhi isaguna jawaabihii uu ka bixiyey wuxuu ka marqaatay furay nabadda uu qaatiyo wuxuu nagu la soo ballamay Soomaaliland oo dhan ba haysa. Iyaba waa nasiib darre. Waxaan horoosh u sheegnay dhinaca kale madaxweynuhu kow ka yahay dalka hoggaaminaya in isaga markuu xajka ka yimaado la sugo maalinta uu yimaadana nabadi waa shay qaali ah. Jawaabta uu ka bixinaya ay noqoto mid muddo karo madaxweynenimo. Waxaan hore u nidhi annagoo ka wow qabna arrintaa wixii ka xumaada waa wax madaxweyne xaggiisu ka xumaaday. Muran la maantay dhab noqota. Shalay waxaa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha waayo ciidan qaran waxa ugu sarreeya taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynuhu ogeyn taani ma hadli karo afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynuhu intaanaan isaga iman nabadii aanu la sugeynay jawadu hawadu noo soo mariyay jawaabtii oo maxay noqotay isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaa waa dil u xukumo bulshadoo dhan uu maqashiyo bal qodhi xarim mas'uul darada ayaga waa mas'uuliyad darro waa qeyr mas'uulnimo. Markuu hoggaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato. Waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland afka nuuxtaani ku hadla waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynaheena markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho inana waynu ku diidnay war soo saamaha waynu diidnay mana aqbalayno wax la qaadan karana ma adu maxkamad ma tid madaxweynaha lagu igmaday ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday kala irdheynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cagiskii intii lagu igmaday waanu ku diidnay kumana kuguna aqbali mayno kamaanaan aqbalin. Soomaaliland waa lagu doortay wixii lagu doortay markaad ka baydhana lagugu adeeci maayo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waxa ciidan qaran u tihiin inaad bulshadiina iyo ciidda iyo qaranka Soomaaliland aa ilaalisaan. Haddii laydin yidhaahdo beelaha reer Soomaaliland qaar ka mida baynu laynana ha qaadanina marka saasaa laydin amre. Hadalkii shalay waa laydin amro waxa laydin amray dagaal qabiile ha qaadanina diida. Waayo waxaad u diidaysaan mas-uuliyadda ummadiina idiga saaran ee bulshadiina iyo beelihiina idiga saaran ee kuwii ciidankiina ka cadhooday ee berri ka maalin idinkuna saas oo kale ayaa laydin odhan doonaa haddaad maanta dagaal qaadaan ciidanka qarankow nin walba berri baa la odhanayaa waa dembiile qaran oo waa dil. Ninkii qeyrkii loo xiray oo soo qayso war ciidanka qarankow dagaal Caare iyo beel Soomaaliland tay doonta haatee midna ha ku qaadina waa idinla talinaynaa.
gacmaha ka laabta waxa la idin amray diida dagaal in la sameeyo diida in dadka la burburiyo diida in dadkiina la laayo diida in dalkiina la burburiyo waxaan uga gudbayaa ciidamada Soomaaliland ka tirsanaa Soomaaliland waa bulshada 600 beela warsangeli bay ka hadlay hadal kale u dhacay inuu sool ku socdana wuxuu yiri kuwa kale hareena ha iska tagaan hadalka caynkaas ah qof Soomaalilandar oo xuduudaha Soomaaliland aqoonsan oo ku raacsan ma jiraan leen waanu diinay Soomaaliland u dhonayna diida Soomaaliland waa qaran suuimi qofna ma kala dir karo la madaxweyne la taani la cid kale kala dir karin bulshada reer Soomaaliland waxay noo ballan inaynu su keenno dhibaatada ka ilaalino dagaal sokeeyo ka ilaalino dalka in la burburiyo ka ilaalino cidayna hoggaamisay halkay u socdaan garan mayna ilmaade rayaalow iyo walaalayaalow waxaan idin leenahay haddii ummada reer Soomaaliland tiin warbii waaye dalkii waxa loo dhaqaajiyay meel aan majarihii loogu talagalay ahayn ee ummadan loo igmanaay loo doortay hal la badbaadiyo dadkan hal la badbaadiyo dalkan runtaha loo sheego ninka madaxweynaha sheeganaya iyo wixii caga ku qaato wato runtaha loo sheego xukuumadiisa iyo waxa isku daba socdaan runtaha loo sheego inaan dagaal halkan ka shaqeynayn sokeeye bulshadana waxaan leeyahay gacmaha isu qabsada inaan dagaal sokeeye la gelin inaan reer inaga mid la weerarin inaan ciidankeena qaranka qayb ka mid la weerarin waxaan ku soo ururinayaa garxajis meel weynta garxajis wuxuu yidhaahdaa nin baan ugu jecelahay maanta berigii hore aan kareysan jiro wuxuu yidhi dalka uga baqan mayno inay cid kale burburisee madaxweynaha maanta hoggaaminaya looga baqanaya ninka aad baan u jecelahay oo nin raga raganimo wey run buu sheegaa garxajis waxaan idin leeyahay waa la idin taargad galeeyay dagaal sokeeya lagu dhawaaqay waa laga bareeray wabillahi tawfiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin waxaan nahay waayeelkii garxajis ee nabadgelyada ka waday jabhada caare iyo dowladda waxaan u leenahay nabadgelyada 900 oo kilomitir baan soo wadnay 7 degmaan soo marinay degmo walba waxaan u soo sheegnay inaan nabadgelyo wadno walowna lahaa nabadgelyada ma layd ka qaadalaya nabadgelyadii Hargeysaan u keenay Hargeysa markaan u marilaynay nabadgelyadii waa nala ka hor yimi waa maqlaysan xukuumadu shalay waxay tiri waxaan u leenahay dalka nabadgelyo lagu dhisay sharcigiisu waa waayeelkii dhisay Somaliland kamid baan u ahayn waxa weeye hadii de aad kala dirteen ummada Soomaaliland waxaan leenahay anuu leenahay ogaada nabadgelyo xumada cidda wada inay xukuumadda tahay madaxweynaha dalka uu koow ka yahay waxaan islahayn nimba wixii xajkii mad kordhin baqdin waxaan islahayn madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo xajkii ka yimi oo dadka u dhibrilaya buu imanaya laakiin imika shaki weyn baa na galay waxaan leenahay madaxweyne wax la inuu gaana ba maxaa ahayto dagaalkii ka xumaaday wax la yiri goormay kuugu darayd wixii maalintii aan maxaa ahayto waxay ugu darayd markaan doqon la tashaday oo doqon ciil qaba la tashaday wax la doqon garan ciil qabku waa maxay wuxuu yiri wax la doqon nacas buu yiri wax la nacas garan ciil qaba maxaa ahayto doqon nacasnimad waa maxay wixii waa doqon ciil qaba waxaan u leenahay dad ciil qabaad la tashatay madaxweyne arrinkaana Somaliland waxa weeye waxaan u leenahay anagu nabadgelyaan wadnay nabadgelyo meel looga gudbaa ma jirto waxaan u sheegaynaa beelaha Somaliland nabadgelyadii waa aragtaan halka ay marayso wixii lagu hadlay waa arkayseen anuna waanu hakinay nabadgelyadii waxaan u leenahay wixii ka dhacay buuraha Tabcana ee ay dawladdu ay ku fufurtay anoo maxay ahayto suldaankii aagaana waxa weeye dhaawac badan baa la geystay
dad baa la burburiyay beeyooyin baa la laayay een hantidii dadkee muguraadka ay baa la burburiyay waxana waxa weeye waa laga la xisaabtamaya wixii ay noo jiray siyaad barri baa sameeyay baa lagu sameeyay dadka wixii ay noo jiray siyaad barri baa lagu sameeyay ee diyaaradu dadka ku garaacay wax ka xun baa nuux taani dadka ku garaacay waxaan u leenahay dalkan wada hadal baa lagu soo doojiyay halka lagu keenay leenama ciitraafin sharciyeen madaxweyne aad la ordaysid leenama ba ciitraafin sharcigu wuxuu iyo xuduudaha la soo xidhi kara marka leena ciitraafo sharciyeen u shaqeyn kara sharciga dalku waxa weeye waa waayeelkii Soomaali lay dhisay anaga sharci u dalka waxaan u leenahay sharciga dalku waa wada hadal isku tanaasul saamaxad waxa weeye waa hadii alla ku fahamsiyo ciidamada qaranka waxaan u leenahay ee maxay to beelaha ka kooban ee qoriyi beelaha haysta haddii hawshu saddex casho deesiyadka to dagaal la soo celiyo nin waliba waa garanaya guriga uu ka dhashay uu garanaya guriga uu ka dhashay qoragii saddex hays kala qabto waxa weeye dalkan hadii loogu tala galay in la burburiyo waxaan leeyahay anagu ka daayabaan leenahay ka daayabaan leenahay ka daay nabada hal la qaataan leenahay waxaan leeyahay umada Soomaaliyeena markaati ka noqoto beelaha tarafiyada waxaan leeyahay ee shalay jawaabta xun la siiyay Soomaaliland waa la wada dhistay dad Soomaaliland daraba tihiin dhaqaalaha dalka ka soo baxay waxba ku leedihiin ee uu lagu faanayo lalaha dhaqaalaha waxa weey dhaqaalaha yagaanu siina dalka wax ku leedihiin een gobolada aa fadhidaan turwada ugu badan ee Soomaaliland wax lagu siiyaa ku jirta waxa weeye een xaal baan u ka siinay arrika lala khaldamay dalkana weyn wada leenahay dunidana waxa weeye qofku isaga iska taga laakiin dalku ma tago weyn wada dhisanay Soomaaliland la wada leeyahay inuu dhisanay waxaan u leenahay weyn tashalayna wa isku imalayna والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألكن مانتا شركة شرايدة أنا كو قبل أنه وشيدي دي سي رجي هوري أي شيغي. وحنا لقى رجي هوري سيدي أيو شيغان الرماحة وحي شالي ترعي أي أي نو مقالي ودن كفتشي إي إدن كفتشي إي ebsalay sadac ee lagu kala diray Soomaaliland sidii looga hadlay hore intii ka hadashay waa la qaba waxaan markii hore hortan doonayay inaan hambaliyo u diro qoladeedii kale ee labaad ee cirgaabo gudideed ahayd ee cirgaabo ka hadashay shalayta sidii ay u hadleen inaan hambaliyo u diro waxa kale aan doonayay inaan ka hadlo saddex wado mid weeyaanay horta meesha la yiraahdo cirgaabo saaka shalay markii la kala diray dalka ceeri gaabo meel bari ka xigto oo la taariikhda Soomaaliland ay ka jirtaa ma jirto waa la kala diray dalka sidee loo kala diray ayuu kala maqan yahay halka dhinkaas shalay afka uu ku hadlay ma ahayn af uu isagu leeyahay waa afkii madaxweynaha waa hadal madaxweynaha ka soo baxay waxaan ognahay inuu yahay hadalkaas hadal madaxweynaha ka soo baxay waxaan ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 49kii madaxweynaha dalku uu yiri aniga wax diri kara duco qaadan maayo waa kii kiisi sida ay u yiraahdeen ee dadku arkayo haddaan anagu beeshanahay ama reer Soomaaliland wixii danaynaya Soomaaliland ay aanu nahay waxaanu leenahay waa kii kiisi waxay Soomaalidu tiraahdaa bakayro hadaan kambadhul kugu xumeyn anakada loobigu ma xuma sida aw tiraadeen baan idin la qaadan heshiiskii aanu wadnay ee aanu ceerigaaba ka keenay ee aanu buurta dowlad habeen ugu hooyeenay ee aanu nabadgelyada keenay ee laga soo waramay waxa lagu bedelay waa arkaysan reer Soomaaliyeenow sida loogu bedelay ayaanu anana ula bedelay waxa kaloo doonayaa inaan u sheego ciidamada qaranka ciidamada waxaan leeyahay amarro qaldan oo la bixinayo oo ragga iska hadlaya ay bixinayaan inaydan qaadan baan idinkana idinku baraarujinayaa oo idinka digaya waxaan leenahay maanta xaaladu halkay taagan tahay reer Soomaaliland waxaan u leenahay waa aragtaan shalayta qoladeedii halka ka hadasho salaada ilaahay salaadu eedan bay leedahay eedanku waxa weeyaan macnihiisu salaadii waqtigeedu waa taagan yihiin aqiin baa ku xiga
وأوقع إيانا ويدامينا نانا واقيمينا أدوم حسنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان حنكو قبلنا نشير شرائد شركة شرائد وكو صابصا أرهما أن بريهم بودني أنا وحنو هين قد يدي قرحسي وضياء المستنبيضة وحنو بريهم بكوشرني أرهنتي كدعضي إن قبل كسناك إعاره وحنو هين رجي هل كن كتغي وحنو هين رجي بورته وكتغي رجي هل كن كتغي دانت أمدا أيان أطغن عدنا درتي والدولة ده وعرفنها نوح الصارتي وعانس أرجن مشرين، لكن دمير خيجة يدت خيجة وعنا أبا هنا ينن ده مشكلة كده عذان هالك هالتقن، وحنجي إنتاس بهيد إن عرة وكلناي شن كاسوها هاتشنن إن كعودي مركي هري أرما هرت أولن هالك أرن تيني جادو. وهكا عارين تسجد كو وهكا عمد حوينها مالنتي وريسي سجو ان سمال لامبكا بحن ارنت عالف وين دبوكا عكيبو وغب هايرنكا سجو توغا ان مسالي بول ايا سمال لان ودل لهاشي دولدة ومركا وكيل كاها محمد كان وحالي دور ارنتا هكا ربنا ارنتا كورنالكا يو أرهنتار يا أرهنتار أين ودني ألف وين يان لك الغيبين يجا ديدي مدحونها سود ديدي علماء دي بالله هذا الشيء مدحونك حجنا دي دت كيم دودن بالله هذا لي وغيرجوين كي بالله هذا لي أرهنتار سهرت إني هل كهجدو ووبطلان تجو ووتشب هاد نقطة هرت أولا وحكا هاد ولد حكومة دودة عدة حكومتها وأيلبن نجوينا مدحونها يوسير كريمة جدا إن ورد عضيو ووت بحيو وحو تجي إن سقو عن تلقى حاجس كنت تجينون عدلة تلنين وحو تجي ماشاء الله يراها إن قتلان سقو هذا نعت كلا صوت شنو وصار نقضي ودل كيس بكو صار نقضي أنا قو هذا نقضي عشان هاي وحنو أركيني إني فرصة وناكسن ومدة وصار نقطي تي من كي تجيب هذا النقضي بحي ده نب أمكن لها إن ودن كيس بكو صار نقضي فرصه دوونه اکسن، اول که یادت که با اول دنا، ایان آنگو آرکین. حال که مرکیوی می دل بده عدنا صرفه استن، و حنلان قطینان فردیچین مشوان تگنه. از دوگو وانو وده هذلای چه هد؟ و حنو کساق قانی نباد اینه یوگلی وده هذلوگلی و حدت کود اسوگو تلیو این رهالکی. این دل کودی دت کودی لمی دو بانی این رهالکی. و حنو فلینی اینه و حنو اکسن تی. أنا قولت دولة سياد بركة أتكيد كران معايو شبه دي أسنى مركز شوكتي معروف البوضي أشواء اللو يرشري وحلولين شري ورد دونا إن إنه مديني وربال أضيال عن عدبات ديرين أو نبات كياني أو إلا كيوس الرئي كياني دي أنا قولت حنفلني إن الحمد لله اللي راه إن وحي عن ودني وانو وحي دبكون نقول لها دلكن وانو كسرني ولا هذا الكيغة وحي دبكون نقول لها علاس كون نقول لها أنا عقلي كجلين وانو كسرني. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حنا ساكت يدو كيرني شركة يجن شراء يدو كسب سيني هاي طن هاي بشكل حجس وانو كبر حناي وضع هذا الذي أنا كده حودني حكومة ضيّو شبه دشنا لنا عارف. لما هو هذا هذا وانو شو كذي. تصورنا عدينا نساكة. وحنكلوا له هذا النبي له طرف يلا. يسومال أنتي شلي نكى حكومة ضو هذلي أفيك حكومة دشلي ها وكلا دري. سومال ما هم مل قف كلا دري كرو. نجوا ما قن سنين. ساعات على قبل عباد ثاني وما أكون سنين تليع أيضا نوماها إن بله السمال لان هنلاقي هاي ماها ملقف إنتو صوف فريستو إذا هذا عدا الله ما بحنا عدا ولا بهي ماها تذكر السمال لان وحبي وضد استن
cid waliba talay ku leedahay dalkan beelaha waxaan leenahay darafyada ay u shalay gaarka ula hadlayay ee ula ciidamadooda looma baahniyo deegaamadooda dalkay leeyeen adiga qaar waxba laga weydiinayo maaha iyagu waxa leenahay war war isuu marana tala qaran baynu ka yelanaynaa waxan cidii reer Soomaaliland ay xumaanta diidan hadaanu hay beesha garxajis waynu isuu marayna baran baan tageyna talaax baan tageyna laascaanood baan tageyna buuhood baan tageyna awdal baan tageyna salal baan tageyna hadaanu hay beesha garxajis cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadalnaa oo tashanayna qaranimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkan ka wada hadlayna taasina waa baaq aanu beela u jeedinayno waxa weeye waxa yimi carre xukuumadda laba jeer bay gardarro ku weerartay mar dhow bay gardarro ku weerartay waa looga isagoo halka iska maraya baa la weeraray marna buurta tabaca lagu weeraray anagoo joogna ciragaabo oo saa wadaayeyna labadii jeer baa anagoo turaala wadna gacmaan aanu ka laabanayna aanu ka qarsanay afayaga xukuumadda shalay taa u hadlayay isagu wuxuu ka hadlayaa waa dambiilo waa la qisaasayaa mar dambe haddii xukuumadda soo hadal qaado wixii ka dhaca iyada ka mas'uula saacadda laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa anaga bilaa Soomaaliland mar labaad waxaan ku celinayaa waynu sii maranaa tala qaran baynu waxaan ka yeelanaa dalka ka socda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد مركور محمد الله باله محيا هيدي شركة شرايد يعني هل كان ما أنت يدون كوكا بني قول دين الصحافة ده مناسبة دي انتي لو قلت لك علي عائلة هيد فنتي وحيلي رجي ورسالة دينتي قدي دي وضياشي وقاشي بايلي anigu suldaan guud ahaan waa gudoon oo waxaan imka raaciya hadal waliba madal buu leeyahay wuxuu baan leeyahay horta marka uu horeysa kelmadan oranaya waxa weeye wixii maanta ka dambeeya talad dambe iyo go'aanada dambe garxajis isaga dib isugu noqon doona maxay hayday oo hawlihiisa wixii qoseeya maxay hayday de ka tashan doona halka xaaladu maanta maraysa loogu dhawaaqay marka waxaan leeyahay horta hadalkii waayeelkii wax garad ku yiri hadaan ahay suudaankii guud waa gudoomiyay waa fikir aanu qabno waa halka ay maanta taagan tahay intaa waxaan raacinaya waxa weeye Soomaaliland anoon kala saarin si wacan bay odayaashu uga hadleen runtii beeraha gaarkaasi gaarka hadalku ugu dhacayay laakiin waxaan leeyahay guud ahaanba marka la isku soo celiyo waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland Soomaalilandi xaqooriga xabadii uun baanay ka bixin halka maanta maxayday dhawaaq halka ka baxay in badanna waynu waan baaqayna wa hadlayna buurta gacan libaax baanu ka hadalay dhul badan oo kalaanu ka hadalay warnabada dalka hal daba qabatay maanta dalkaas meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna wardal iyo dawlad la dal ka waad la wada leeyahay dawlad la wada leeyahay oo dalkan hoggaaminsa hal maxayday hal ha noqoto baanu ka hadlaynay in badan baa Soomaaliland ay ka dhagay adeegaysay maanta halkii u dambeysay taagantay halkii u dambeysay maanta taagantay waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo wax garadku kow ka yahay oo cid kasto danaynaysa ay ku jirto si degdeg ah shir qaran waa in la isugu yimaada si Soomaaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qoriga xabadiisa intaanay afka ka bixin haduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay ilaa dagaal baa lagu dhawaaqay baa lagu dhawaaqo Soomaaliland waa la kala maxayda waa la kala diro halkii u dambeysay bay gaadhay waxa weeye shir degdeg ah la isugu yimaado Soomaaliland hal daba qabateeyo intay daba qabatada leedahay anigu odayaasha iyo waayeelka halkan ka hadlay intaas uu maan raacinaya inta kalena waa la qaba maxayda isaasaan hadalkiina inoogu xulan yahay wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh